saaxiib ayaa ku soo dhawaada muuqaalkeena maanta. Bilowga filimka waxaan aragnaa wiil yar oo agoon ah, wuxuuna ahaa mid ku nool nolol murugo ah. Intaa kadibna waxaa loo geeyay ayeeydii, magaciisana wuxuu ahaa Sam. Si kastaba ha ahaatee, weli wuxuu u muuqdaa mid aan faraxsanayn, sababtoo ah wuxuu tabayaa waalidiintii. Ayeeydiina waxay ahayd mid uu ka helo kalgacayl iyo naxariis badan, sidoo kalena aad ayay u daryeeli jirtay wiilka yar. Laakiin Sam ama Hero halkan kuma dareemayn wax qanacsanaan ah, sidaa darteedna ayeeydii waxay u ballan qaaday inay u keeni doonto jiir rabaayad ah si uu ula saaxiibo asaga, sidoo kalena uu sirihiisa ula wadaago. Toddobaad gudihiina ayeeydii waxay asaga siisay jiirkii. Wiilkii yaraana aad ayuu ugu farxay markii la siiyey jiirka ama dooliga. Waqtigiisa inta ugu badanna wuxuu la qaataa asaga. Had iyo jeerna ayeeydii wuxuu ugu yeeri jiray hooyo, sababtoo ah wuxuu farxad ku dareemi jiray la joogisteeda. Intaa kadibna wiilka yar wuxuu la ciyaarayaa jiirka. Maalin maalmaha ka mid a Sam wuxuu qolkiisa kula ciyaarayay jiirka. Intaa kadibna naagsi xiroolaha ayaa bilowday inay daaqadda ka soo eegto ayaga. Kadibna Sam ayeeydii waxay bilowday inay qufacdo, cabaar kadibna way fiicnaatay. Intaa dabadeedna Sam waxay ku tiri, soo bax wiilkayga, bannaanka ayaan aadaynaa. Kadibna labadoodii waxay aadeen dukaanka si ay cunto u soo iibsadaan. Intaa kadibna Sam wuxuu xoogaa ka fogaaday ayeeydii. Kadibna waxaa u timid naag saaxirad ah, waxayna asaga u soo taagtay shukulaato. Sidoo kalena naagtan waxay ahayd qofkii ka eegaya daaqadda. Wiilka yarna waxay u sheegtay inuu u soo dhawaado ayada, waxayna doonaysay inay sixirto asaga. Sidoo kalena saaxiraddan waxay ahayd Masdaxsoon. Dhinaca kalena wiilka yar waxaa u yeertay ayeeydii, kadibna si halhaleela ayuu ugu cararay dhankeeda. Isla markiina naagtii sixiroolaha ahayd meesha ayay isaga tagtay. Intaa kadibna Sam wuxuu arrintii la wadaagay ayeeydii markay guriga yimaadeen. Sidoo kalena wuxuu ayada u sheegay in naag sixiroolaha ay si qarsoodiya ula kulantay dukaanka dhexdiisa, kadibna waxay doonaysay inay si xooga ku siiso shukulaato, iyadoo ku amraysa inuu warkeeda maqlo. Aad ayayna u cabsi gelisay asaga. Intaa kadibna ayeeydii waxay asaga u sheegtay in naagtaas ay saaxirad ahayd, lagana yaabay inay doonaysay inay sumayso asaga. Sidaa darteedna waxay kula talisay wiilkeeda inuusan cidna waxba ka qaadan. Intaa kadibna wiilku wuxuu ayeeydiis weydiiyey sababta aan loo aaminayn sixiroolayaasha, waxayna ugu jawaabtay dhagartooda ayaa badan. Sidoo kalena waxay uga sheekaynaysaa sheeko ku dhacday caruurnimadeedii markii ay jirtay 10 sano, waxayna lahayd saaxiib. Meel ayayna u wada socdeen labadooda, si lama filaan ahna saaxiibteed ayay u weysay intay wada socdeen. Intaa kadibna waxay aragtay saaxiibteed oo islaan shukulaato siinayso. Naagta wax siinaysana waxay ahayd madaxa saaxiriinta. Sidaa darteedna meesha ayaan isaga tagay, waxaana sii kaxaystay saaxiibtay. Maalintii xigtana markay hooyaday timaha ii dabaysay, saaxiibteen annagoo arkayna ayay horteenna isku beddeshay dooro ama digaagad. Arrintaana waxay ka dhigan tahay in saaxiraddii ay habaartay ayada. Sidoo kalena waxaa suurtagal ahayd in shukulaatadii la siiyey wax loogu daray. Sidaa darteedna Sam ayeeydii tan iyo yaraanteedii waxay ka fogaatay sixirka. Marka xigtana wiilkeeda waxay ka waaninaysaa inuu wax ka qaato sixiroolayaasha. Sidoo kalena waxay asaga u sheegtay inuu soo wargeliyo markuu qof u yimaado asaga. Intaa kadibna ayeeyadu wiilkeeda waxay u sheegtay in dhowaan ay meeshaan ka tagi doonaan, sababtoo ah gurigooda waxaa indhaha ku hayay saaxiriinta. Sidoo kalena naagtii sixiroolaha ahayd waxay weerartay dad deris la ah ayaga. Intaa kadibna waxay aadeen hoteel ka soo horjeeday gurigooda. Hoteelkaana waxaa cunto kariya ka ahaa Sam ayeeydii in adeerkeed. Sidoo kalena ayada waxay isyaqaaneen maamulaha hoteelka, wuxuuna ayaga halkaas ugu diyaariyey qol yar. Taasi micnaheedana waxay tahay in hoteelka maamulihiisa uu ahaa nin wanaagsan. Ayeeyada iyo wiilkeedana waxay u wareegeen hoteelkaas, sidoo kalena waxay xor u yihiin inay meeshay doonaan ay aadaan. Intaa kadibna Sam iyo ayeeydiis aad ayay u yaabeen markay arkeen sixiroolayaal badan oo soo galaya hoteelka, sababtoo ah sixiroolayaashu hoteelkan waxay ku dhiganayeen xaflad weyn. Dhammaan sixiroolayaashana waxay ahaayeen kuwo caqli badan, sidoo kalena waxay la kulmeen maamulaha hoteelka, waxayna u sheegeen inuu garanayo dadka ay yihiin, sidaa darteedna waa inuu u diyaariyaa hoolka xafladda. Dhab ahaantiina qorshahooda wuxuu ahaa inay afduubtaan dhammaan carruurta halkan joogta,
haddii kalena caruurta waxay siin doonaan shukulaato ay ku jiraan caano sixir ah. Caruurta shukulaatada cuntana dhammaantood waxay noqon doonaan xayawaano, sababtoo ah caruurta sixirka wuxuu u saameeyaa sida dadka caadiga ah. Sidoo kalena ma mudna in la dilo ayagoo aan wax dembiya geysan, sidaa darteedna ma hayno waqti aan si gaara ugu ugaarsano caruurta dhaqanka xun. Sixiroolayaashana waxay go'aansadeen inay dhibaateeyaan dhammaan caruurta aadanaha. Dhanka kalena habeenkii Saam wuxuu la sheekaysanayaa ayeydii, bannaankana waxaa ka da'ayay roob. Intaa kadibna ayeydiis wuxuu weydiiyey sida ay u eg yihiin saaxiriinta. Ayeydiina waxay asaga u sheegtay in farahooda ay dheedheer yihiin, sidoo kalena ay cidiyahooda wasaq badan yihiin, waana sababta ay u xirtaan galoofiska. Waxayna sidoo kale u sheegtay inay leeyihiin bidaad, waana sababta ay u xirtaan koofiyadaha waaweyn. Intaa kadibna Saam markuu arrintaa maqlay aad ayuu u cabsaday, sababtoo ah duufaan ayaa dilaacday, sidoo kalena waaga ayaa baryey. Intaa kadibna wiilka yar wuxuu aaday hoolka, wuxuuna horay u sii qaatay jiirkiisa si uu ula ciyaaro. Isla waqtigaana waxaa meesha yimid dhammaan sixiroolayaasha. Wiilkii yaraana aad ayuu uga cabsaday ayaga, wuxuuna bilaabay inuu isqariyo. Intaa kadibna saaxiiradda weyn waxay bilowday inay uriso asaga, laakiin waxba ma helin. Intaa dabadeedna waxaa bilowday shirka sixiroolayaasha, dhammaantoodna kuraasta ayay ku fadhiisteen, waxaana hortaagnay talisadooda. Intaa kadibna waxay ayaga tustay daawo ay ku sheegaysa inay tahay qaacidada sixirka: haddii hal dhibic oo ka mida daawadan lagu daro shukulaato ama nacnac, cunugii shukulaatadaas cunaa wuxuu noqon doonaa xayawaan. Intaa kadibna waxay bilowday inay faahfaahin dheeraada ka bixiso arrintaa. Mar kalena saaxiiraddu waxay bilowday inay uriso wiilkii yaraa, iyadoo adeegsanaysa sixirkeeda. Wejigeedana wuxuu u muuqdaa mid naxdin leh. Ugu dambayntiina saaxiiraddu waxay tuurtay miiska iyadoo ka shakisan, balse waxba kama helin meesha. Intaa kadibna waxay mar kale ka shakisay koobadiinka halkaas uu ku jiray Saam, markay doonaysa inay qabatana. Si lama filaana waxaa meesha u yimid cunug yar oo buuran, waxaana dhalay mid ka mida martida ka soo qayb gashay xafladda. Sixiroolayaashana si halhaleela ayay u xireen albaabka. Cunugan yarna wuxuu ahaa mid aad u jecel wax cunista. Saaxiiraddana iyadoo fursadda ka faa'iidaysanaya wiilkii yaraa waxay siisay shukulaato sixir ah. Intaa kadibna cunugii yaraa wuxuu si degdeg ah isugu bedelay jiir. Intaa dabadeedna saaxiriintii laftirkooda ayaa bilaabeen inay ka cabsadaan dooliga yar, sidoo kalena waxay isku dayayaan inay dilaan asaga. Dhanka kalena Saam wuxuu soo fasaxay jiirkiisa si uu u badbaadiyey wiilka yar. Arrintaana qalad ayay ku ahayd asaga, sababtoo ah saaxiriintu waxay ku guuleysteen inay qabtaan asaga. Intaa dabadeedna hal dhibic oo dareeraha sixirka ayay dhegta kaga shubeen, sidaa darteedna Saam sidoo kale wuxuu noqday jiir. Isla markiina Saam iyo wiilkii kale ee jiirka noqday goobta ayay isaga carareen. Dhanka kalena ayaga waxaa la socday jiirkii uu lahaa Saam. Intaa kadibna waxay la kulmeen jiir kale oo dhadiga, taasoo ay sixiroolayaashu siiyeen shukulaato. Intaa dabadeedna saddexdoodii waxay noqdeen saaxiibo isu dhow, sidoo kalena waxay isku dhaarsadeen inay ka aargutaan sixiroolayaasha. Intaa dabadeedna Saam wuxuu u tagay ayeydii, wuxuuna u sheegay in saaxiriintu ay sidaan u galeen. Intaa kadibna ayeydii waxay habaartay sixiroolayaasha, sidoo kalena wiilkeeda waxay u sheegtay inay aargudan doonaan ayaga. Intaa dabadeedna Saam wuxuu ayeydiis u sheegay inay qorshe u degeen saaxiriinta, goor dhowna ay weerari doonaan halka ay degan yihiin. Laakiin ayeeyadu waxay ayaga u soo jeedisay fikrad kale, taasoo ahayd inay soo xadaan dareeraha sixirka. Sidoo kalena waxay asaga u sheegtay inay meeshaas geyn doonto asaga si uu u soo xado alaabtaas. Sidoo kalena waxay u ballan qaaday hadduu dareeraha soo xada inay daaweyn doonto asaga. Intaa kadibna ayeeyadiis waxay asaga ku riday jawaan, hoos ayayna u dejisay si uu u soo qaado daawada. Saamna wuxuu ku guuleystay inuu soo qaado daawada, kadibna wuxuu ku soo laabtay jawaanka. Intay hawsha socotayna waxaa jawaanka gacanta ku dhigay naagtii saaxiiradda ahayd. Kadibna Saam ayeydiis wuxuu u sheegay inay jawaanka sii dayso si aan loo fahmin ayaga, balse ayeydiis weli waxay isku dayaysaa inay kor u qaado asaga. Intaa kadibna saaxiiraddu waxay ayada weydiisay waxa ku jira kiishadda, sidoo kalena waxay ku dhawaatay inay hubiso. Hadday hubin lahaydna waxay arki lahayd jiirka, meeshaas ayayna ku dili lahayd asaga. Dhinaca kalena waxaa meesha yimid maamulaha hoteelka, wuxuuna u yeeray saaxiiradda, taasoo sababtay inay meesha isaga tagto. Intaa kadibna ayeeyadu waxay isku dayaysaa inay caruurta ku soo celiso siday markii hore ahaayeen, iyadoo adeegsanaysa dareerihii sixirka ahaa. Laakiin arrintaa way ku guul daraysatay, sababtoo ah dareerahaas keliya bil'aadanka ayaa xayawaan loogu bedeli karaa, balse xayawaanka bil'aadan loogama dhigi karo. Intaa kadibna Saam ayeydiis wuxuu u sheegay in dareeraha ay ku darto maraqa sixirka, sidoo kalena wuxuu u sheegay inay aadaan jikada. Ayeeyaduna fikraddaas aad ayay ula dhacday, waxayna u mahad celisay wiilkeeda. Intaa dabadeedna waxay aaday jikada, saddexdii jiirna kiishadda ayay ku qaadatay. Intaa kadibna waxay tagtay meeshii lagu diyaarinayo maraqa sixirka,
kadibna waxay bilowday hawsheeda ilaa ay markii dambe la kulantay maamulaha hoteelka wuxuuna ayada weydiiyay in jiirarka ay ayada leedahay sidoo kalena wuxuu ka diiday inay jikada geliso wax dooli ah xitaa haduu rabaayad yahay intaa kadibna ayeeyadu waxay asaga u sheegtay inaysan wadan wax jiira sidoo kalena jiirarkii ay wadatay waxay ku qarisay meel ka mida boorsadeeda intaa kadibna maamuluhu wuxuu hubiyay qolkeeda iyo boorsadeeda wax jiirana wuu ka waayay intaa dabadeedna wuxuu dareemay yaxyax iyo xishood intaa kadibna islaantu waxay asaga ku tiri waan ku dacweynayaa sidee u hubin kartaa qolkayga sabab la'aan haddii ay dacweysana booliisku waxay xiri doonaan hoteelka oo dhan intaa kadibna maamuluhu wuxuu bilaabay inuu ka raaligeliyo wixii dhacay sidoo kalena wuxuu ka qoomameeyey wuxuu sameeyey intaa kadibna wuxuu ayada ku casuumay casho dhanka kalena cashada waxaa kasoo qayb galay saaxiriintii sidoo kalena sixiroolayaasha waxay diyaarsadeen maraqaas u ah ayaga markay maraqii cabeenna dhammaantood waxay isku beddeleen dooliyaal saam ayeydiina markay arrintaa aragtay aad ayay ugu farxday intaa kadibna ayeeyada laftirkeeda iyo dhammaan shaqaalihii kale ee hoteelka waxay bilaabeen inay dilaan jiirarka laakiin nasiib darradu waxay ahayd in saaxiradii weyneyd aysan weli dhadhamin maraqa intaa dabadeedna saddexdii dooli ayada waxay u dhigeen dabin dabinkii ayaana faraha kaga dhigay ayada intaa dabadeedna naagtii sixiroolaha ahayd waxay bilowday inay qayliso isla markiina daawadii ayay afka kaga shubeen intaa kadibna waxay isku beddeshay dooli weyn waxaana ayada lagu xiray koob dhala ah intaa dabadeedna ayeeyadu waxay soo fasaxday bisadii hoteelka joogtay isla markiina bisadu waxay bilowday inay weerarto jiirarka sidoo kalena ay cunto intaa kadibna ayeeyadu aad ayay u farxday saddex ka mida jiirarkii ayayna boorsadeeda ku qaadatay kadibna waxay doonaysay inay isaga tagto hoteelka haddana wax khatara kuma hayaan saaxiriinta intaa kadibna waxay rabtay inay dib ugu laabato gurigeeda intaysan bixin ka horna waxay bannaanka ku aragtay waalidiinta wiilkii buurnaa kuwaasoo aad uga walwalsan wiilkooda iyo meesha uu aaday laakiin hooyadii waxay ahayd mid naxariis daran weligeedna wiilkeeda uma muujin wax jacayl ah intaa kadibna wiilkeedu wuxuu kula hadlayaa luuqadda jiirarka wayna ka baqday inay taabato asaga ugu dambayntiina ayeeyadii waxay u ogolaatay inay qaadato asaga jiirarkiina arrintaa aad ayay ugu farxeen waxayna noqdeen saaxiibay isu dhow intaa kadibna ayeeyadu waxay ayaga keentay guriga kadibna waxay siinaysaa cunto mid kaste oo ka mida saddexda jiirna wuxuu ku faraxsanaa noloshooda halkan iyo saaxiibtinimadooda arrinta xiisaha lena waxay ahayd in wakhtigooda inta ugu badan ay ku qaataan inay isla ciyaaraan waxayna qanacsanaan ku dareemayeen noloshooda mana doonayn in dib looga dhigo bil aadan ayeeyaduna ayaga waxay u daryeeli jirtay si heer sare ah filimkeennina meesha ayuu ku soo dhammaaday haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan fadlan muuqaalkeenna laag saar sidoo kalena channelkeena ku soo biir oo subscribe dheh waad ku mahadsan tahay la joogistaada.